كلان قده هواي سوغي يمادين قيبه كلا دوين جاليه ده صوماليا ده دل كنيز ويسرلان ايا كده اي مغالا ده لزرن ايسلا دل كنيز ويسرلان مناسبت ده واي سوغا بانقابيان بدو قدلا ده صوماليا ده صومالي سويس يونيون وحاكا سو قيب غالي مسوليين توغو سرعيس دل ده قار كميدا مدح ده هقامس جاليه ده صوماليا ده ورده هواين كايا دلن يرو وقهرينتي مدح ده دل ده صومالي سويس يونيون ايا فرو شركة وحينا صوبان ديگان اجنده شركة wixii uu qabsamay muddadii ay dawladdu jirtay iyo sidoo kale wixii ay rajaynayaan inay qabtaan mustaqbalka dhow iyagoo sidoo kale ka soo qayb galayaashana ugu yeeray inay fikirkooda ku biiriyaan sida ay la tahay maadaama ay yiraahdeen talada dawladdu aysan ka goyn cid gaar ah ugu dambeyntii shirku waxa uu ku soo dhamaaday habsami qurux badan iyo is afgarad marka laga reebo xurguf aan sida u buurnayn oo soo kala dhex gashay mas'uuliyiinka wada socotay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Geneva ee dalka Switzerland dhamaan ka soo qaybgalayaashan shirkan qiimaha badan jaaliyadaha ururada marti sharaf qiimaha iyo xikmadda Ilaahay u dhameystiray waxaan idinku salaamayna salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh salaam kadib waxaan idin kaga mahadcelinaynaa ka soo qaybgalka sharafta leh oo aad ka soo qaybgashay shirkan oo nigula casuumay maanta ka dhacay wadankan Switzerland gaar ahaan gobolkan Luzerno oo ay idin ku casuuntay dalada Somali Swiss Union ajendaha shirka ko ajendaha ugu horeeya ama article-ka aan rabnay inaan ka doodno ama aan ka hadalno waa in dadku wada hadlaan ilaa wada hadalku waa muhiim dadku haday wada hadlaan wax badan isaga soo dhawaan karaan labo dadku inay midoobaan ay ku midoobaan qof walba qanaciisa aragtidiisa iyo wixii isaga u muuqdo oo wanaaga saddex in wada shaqayn ay dhex marto jaaliyadaha iyo ururada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Switzerland ada iswaydiinay qaabkay jaaliyadii ururadu ay u dhexmari kartaa iyo daladan wada shaqayn buuxdo ada laga rabaa inaad feedback ka soo celiso fahanto maskaxdaada dugan ka fakarto tan kale ay afraad shan sida ay u dhexmari lahayd wada shaqayn dawladan aan inaga la noolnahay ama aan ku dhex noolnahay Switzerland iyo jaaliyadaha ururada wadankan ku nool lix sidii dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Switzerland jaaliyad ha naqdo ama urur ha naqdo sidii loogu ogolaan lahaa fursadda uu kaga faa'iideysan lahaa fursadaha wadankan ka jiro saa ogtihiinba wadankan fursado fara badan ay ka jiro sidee loogu faa'iideyn karaa marka dadkii Soomaaliyeed yaadse u faa'iideyn karo qaabkeese loogu faa'iideyn karaa waa su'aal furan loona baahan yahay in laga wada hadlo insha allah lixda ajendan ka wada hadli doonaa ajenda walbana waxaan jecelnahay inaan kaga gudbi doono si yaroo macquul ah annaga go'aan ma aanay soo gaarin go'aanka annagoo dhan noo dhexeeyaa insha allah waxaan ka jecelnahay malaha nin muslim baan ahay diinteena in la xoojiyo waxa xoojin karna waa markii mujtamac aanaga kor baan joognaa oo saqafkii muhiimadda waxa way dadkii hay jaaliyadaha waa in ay xoojiyaan ilmaheena inay dhaqankeena diinteena wax dhanay bartaan iyo luqad afka soomaaliga waa jeclaan lahaa nin nafteeda runtii waxaan isku dayayaa haddaan qaldan way sixi kartaan inaa inta joogay aan ku hadlay af soomaali keliya ku hadlay luqad ma soo gelinin taa waxa ku tusaysaa inaan luqadeeda jecla wadaa ku shee dalada ma fargelinina shaqada ay jaaliyadda leedahay hawsha jaaliyadda u taasho laakiin wixii daladu dalo abaabunta diinteena nin diidi karo ka hor imaan karaan waana qabanayna aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ka soo qayb galka iyo kulankan maanta aan u madal fadhino innagoo Soomaali ah dad walaal ah aan waliba gobol ha ka yimaado laakiin wadan aynu wada degannahay duruuf isku mid ahna aynu wada haysato kulligeen taasoo inuu ku khasbaysa in aynu u midowno si aynu uga gudubno wixii caqabad ah oo ina soo wajahay oo kolley waxa waaye dalkaaniito dunyada qurbaabiyaan wadannahay oo dalkeenu waa ka soo wada qariibnay duruuf iyo dan baa naga keentay les wareysan maayo wixii la soo marayna haddee in magaciisa la sii higsada maahan in laga taneedo dhib haddii la arko waxaas dhibkaasi waan aragnay see dhibka naga baxnaa ujeeddada aan ka leeyahayna waxa waaye midnimo
midnimo waxa loogu xigo midnimo su'aal hadii la isweydiyo qaabkee dadku ku midoobi karaan midnimada soo waa maxay waxaan marka inaan caadi u gudub galno in la midoobo qaabkee u midoobi karnaa su'aaluhu way furan yihiin waxaan jeclaan lahaa qofka ugu horeeyo ee jecel inuu ka hadlo midoobgu waxay u baahan tahay horta sabir badan dulqaad badan dabagal badan waxaan aaminsanahay markaan rabno inaan dadkoo dhan midayno aniga haddii wiilkan laygu xidho wiilkanna wiilkaas lagu sii xidho xadhga dhammaantii unu wada gaari karaa horta marka midnimo la doonay jidhka soomaalidu waa shaandhuno waa wasjiir wada boog ku yaalla waa in booga hadhay marka boogtii si aad u dhayeysa waan hesha midnimo sidee baynu ku heli karnaa weeyaan midnimada laga hadlaya midnimo waxaynu ku heli karnaa horta isku dar ma nahay haddii aynu isla fahanno inaynu isku dar nahay ama isku yool meel u wada guurayno aynu isla fahanno dee waa ishraacno waanan midoobi karnaa laakiin haddaynaan isla fahmi karin inaynu isku dar nahay fahanka keliya waxbaa dee ma midoobi karna rashiid guura telefishinka caalamiga soomaaliya kaebal magaalada luzerne ee dalka switzerland